dawladda Mareykanka oo Ukraine ugu deeqday gargaar military oo dheer ah madaxweynaha Mareykanka iyo ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka oo ballan qaaday inay Ruushka ku ciqaabi doonaan dagaalka Ukraine kulan wanaagsan akhyaari ku soo dhawaada warka habeenimo xilligan si toos ah idii ka imanaya istuudiyo telefishinka shakal hargeysa ku leeyahay aan ku bilaabi aqalka duqeytida hamaba guurtida Soomaaliland hayaa cod aqlabiyad ah ku meel mariyay xeerka macdanta dalka oo maalmihii u dambeeyay muran xoog leh ka dhixdhiliyay golahaasi sida uu qodobreedkan ku faahfaahinayo Huriye Sakariye Xuseen fadhigay maanta yeeshay in golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland oo shir gudoomiyey gudoomiyaha golahaasi mudane Saleeban Maxamuud Aadan ayaa waxa ay xildhibaanadu ku ansixiyeen xeerka macdanta dalka waxaana fadhigay ka soo xaadiray konton xildhibaan ugu horreyntii waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha waxaana hadaladiisii ka mid ahaa مجرح مدحوين النمو حسبقا معارض كي ودانيا سومالي لان هيا مركي وغو الرئيسي كهالي حالد مقالد لاسعانو دي حرونتا قبل كسولي سومالي لان مجرح الروح ايا اهلادا دادكي كو غيريو دي ربشديه هالكازي كدا عيمالميه ادن بيي وغا تحسيدي لانكا كلي مجرح و هاد الكيسا سيواتا ايا كوباغي ان حالوار لغا قادو حالدازي مشرح الروار ما هاسيك هادليا وحا هاد الذي سيك مدها وحا ينو اسكو خلاف صنحي وحا كبدا وحا ينو اسلو قولنحي ولا ليال تقالك بركاء يديق سوكي يكود دابا يمقالة اللاسعانود ما هو حلاق بالكرو وعلى حالة مروغو تيرانيو يور كتالا له او مدره سومالي لان او دمي كحون تاي وقور رين وحان تأسي او ديريا انتي نغرد متاي على دلاس عانو دي ولي سي سعوتا انتي داو عانتاينا الهي بانو غبريا ونوي ديني عافما سريعا inta maanta nool aynu u talinno dhankasta kii naga dhintay waa kaa dhimay oo kugu dhimay waxaan u arkaa dagaal sokeeye oo aan ahayn laba dhinac oo mid la dhex dhigay ummad mid ah oo aan meelna kala tegayn laascaanood waxay noola mid tahay بورما هرقيسة بربرة برعو يعر قابو حالة الله سعانه ودكو سوغان تاي وامدان فالحق قرينين قف كستوي نقام بضح قف هانا نيقنا سيقارا يي دم قيسا او سيدبا يي تابا نيسا واي دن كستا او شخصي وحي قلوين dan taamka ah dadkayga oo mid ah midaysan nabad ah wada jira oo wax wada leh doorista kursiga waxaan ka leeyahay himilo ay ugu weyn tahay inaan hirgeliyo insha Allah Soomaaliland oo nabad ah walaal ah degan
oo ka qurux badan tamaanta waan ka xumahay walaaca walaacna ka muujinaya dagaalka sokeeye ee sababay in qarankeennii ifayay ee aqoonsiga keliya sugayay uu beesha caalamka ka siin karo faham aan u qalmin jamhuuriyadda iyo dowladnimada Soomaaliland ee aynu soo dhisaynay in ka badan 30 sano. حسبiga wadani sumcad xumada jamhuuriyadda Soomaaliland ka soo gaadhay dagaalka laascaanood ee maanta taala miiska qaramada midoobay uma arko arrin la iska daawan karo oo la dhayalsan karo. tacabkii nabadda dimuqraadiyadda iyo deganaashaha ee Soomaaliland caanka ku ahayd umay qalmayn in maanta lagaga doodo fagaarayaasha caalamiga ah ee xuquuqa insaanka iyo meelo ka shisheeya. qaxa barakaca dhaawaca iyo dhimashada laascaanood ka socota oo hore dadka reer Soomaaliland u soo mareen muusena goobjoog u ahaa inuu casharo iyo duruus ka baran waayo oo maanta waaya aragnimo ku baajin kari waayo. dhibaatada taagani waxay muujinaysaa koritaan la'aan siyaasadeed iyo fashil xukuumadeed. muuse waxaan leeyahay intii aad talada qaranka la amban karaysay waad la ambatay. garashadaadii iyo xukunkaagii waxa uu dhalay xabad iyo xinjiro dhiig leh oo gudaheenna ah. su-aasha ku hortaal waxa ay tahay meeyi dad dalkii iyo dadkii midaysnaa ee lagu dhiibay. muuse waxaan ugu baaqayaa inuu dhegaysto talooyinka samaha sida maankiisana ku hayo su-aasha ah sidee ayay u ekaan doontaa Soomaalilanta aad ka tegaysaa? maxaad rabaa taariikha iyo legacy kaga tegaysaa oo lagugu xasuusan doona? dhanka kale xisbiga wadani waxa uu si adag u cambaaraynayaa duulaanka faragelinta ah ee maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ku soo qaaday gudaha Soomaaliland. xisbiga wadani waxa uu bogaadinayaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inay iska difaaceen duulaanka askar darada ah cid kasta oo dibadda kaga soo duusha nabadgelyada iyo ammaanka jamhuuriyadda Soomaaliland. xisbiga wadani waxa uu garab taagan yahay ciidamada qaranka difaaca qaranka dadyowga meelaha ka baxsan jamhuuriyadda Soomaaliland ka soo gurmanaya ee qoriga dhiigga leh colaadda laascaanood kaga qayb qaadanaya. waxaan leenahay balaayo laysu habar wacdaa waxay keentaa colaad hurta iyo hurguma raagta. wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya oo aqalka sare ee baarlamaanka ka codsaday in la meel mariyo lana fudaydiyo xeerka maalgashiga ee dalka. dhammaan maalgashiga ka jira jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee uu sameeyey maalgashade dalka u dhashay ama shisheeye ah si waafaqsan hindisi sharciyaadkan. sharciga maalgashiga shisheeye ee kii 2015 la ansixiyey iyo sidoo kale heshiisyada caalamiga ah iyo kuwa laba geesoodka ah ee jamhuuriyadda ay qayb ka tahay ama xubin ka nahay. mudane guddoomiye sanatarada sharafta leh, hindisi sharciyaadkan wuxuu ka kooban yahay 6 cutub iyo 20 qodob. waxa uuna si weyn u qeexayaa yoolka iyo baaxadda sharciga in lagu dhaqo maalgashatada iyo maalgashigaba nidaam ku dhisan cadaalad iyo sinaan, habraac samaynta maalgashiga iyo dhowrista u kale ee xashala'aanta maalgashatada, damaanadaha sharci ee maalgashiga, dirista iyo dib ula noqoshada ra'asumaalka iyo faa'iidada ganacsiga oo ah qofka haddii uu inta ku ganacsanaya dalkeena wixii kasoo baxa dhaqaalihiisa faa'iido inuu dalkiisa u dirsado, qaramaynta iyo magdhowga, xaqa u madax banaanida nidaaminta maalgashiga,
مارينتا عبشوينكا إيو حالينتا خلافاتك كدشا مالغشيغا خضبضا كالقوركا إيو دقنقالكا شرعيغان مدن قدومية سنترد شرفتا له وحا وزارة دا قرشينتا مالغشيغا إيو هرمارينتا دقالها إيو حكومة دا فدرالكا سوماليا وحا إيكو هولانتهاي سيدي أي سرى اللوغو قادي لها قود أهان جويغا مالغشيغا سوماليا غار أهان سيدي لو سجيران لها maalgashiga qurba joogta iyo midka shisheeye intaba sharcigan iyo kuwa kale oo muhiim ah ayay xukuumadda ugu gol leedahay in kalsoonida maalgashatada sare loogu qaado isla markaana lagu dhowro xuquuqdooda maalgashi mudane gudoomiye sanatarada sharafta leh maadaama hindisi sharciyadkan muhiimka gaarka u leh muhiimada gaarka u leh qaranka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa golaha sanatarada sharafta leh ayaga oo ka gudanaya waajibaadkooda shaqo oo kaamil ah in ay fududeeyaan meelmarinta sharcigan maadaama uu ka mid yahay shuruucda sida weynka loogu xiray benchmarks ama halbeegyada deen cafinta adinkoo oo aanan marnaba ka tageynin wax kasta oo aad waajibaadkiina ay tahay haddana in noolo dadajiyo oo processka caadiga isagoo marayo in uu ka mid noqdo shuruucda kalfadhigan lagu meel marin doono inuu ka mid noqdo ayaan soo jeedinta gudoomiye wasiirka wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo magaalada Garoowe si rasmi ah uga daafuray siyaasadda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamul goboleedkaasi wasaaradda shaqada shaqaalaha iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa magaalada Garoowe ka daafurtay shirka wada tashiga ciyaaraha ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaana daafurka wada tashiga siyaasadda lagu falanqeynayo ee ciyaaraha ka soo qayb galay xubno wasiir ah oo ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland mudan iyo marti sharaf lagu marti qaaday shirkan isaga ah ugu horeyn waxa halkaas si ka hadlay xubno ku hadlayay mas'uuliyiinta wasaaradda shaqada shaqaalaha iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaan filayaa inay noqon doonto saddex bari oo wax fiican halkaan ay ka soo baxaan talooyin la isku urushay oo inagu aan leenahay oo maaratay midaysan ay ka soo baxaan haddii Alla idmo markii uu tababarkan dhamaadana waxaan ka wadaa uu dhamaado workshopkan ama isweydaarsi aqoon isweydaarsigan u dhamaadana waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo inaan qof kastaaba asaga oo ku darsaday wuxuu raali ka ahaa ama jeclaan lahaa ama uu islaawa contribute gareyn ka dhaa dabcan ra'yada aad isu keenaysaan oo halkan ku daraysaan waxa weeye waa la eegayaa waana laga discussion waa la galayaa waa la rogrogayaa kaagii in laga qaatay iyo kaygii in laga qaatay iyo kii heba laga qaatay in laga qaatay iyo waxaas waa la isku darayaa waxa ka soo baxaya waxaan leenahay fiican oo qurux badan hadii la yiraahdo aniga kalba sharaf bay ii tahay iyo maamuus inaan ka hadlo meel lagaga hadlayo policy waxaana wax yar ka taabanayaa qiimaha uu nooleeyahay policy-ga policy-gu waa maxay maxaa loo sameynayaa muxuu muhiim yahay policy-gu wuxuu barto garaynayaa idinka waa sharciga lagu dhaqmaya ee xakameynaya wixii sports-ka ka baxsan ama dhibaateynaya goormaa la sameeyay policy-ga wadankee baa sameeyay policy-gu imisa ayuu qolkiiba sagaashan wuxuu ka hadlayaa ciyaaraha ka hadlayaa policy-ga tobanna wuxuu ka hadlayaa siyaasadda siyaasadduna waxay xanakabeynaysaa ciyaaraha wuxuu ka hadlayaa sharciyada ku saabsan xiriirada iyo olombiga boqolkiiba sagaashan waa waxa lagu kala badbaado ummadna lagu kala hogaamiyo runtii farxad bay ii tahay inaan maanta madasha intaa leeg oo lagu garfaynayo arrimaha siyaasadda Puntland inaan ka soo wada qayb galno waxaan u mahadcelinaynaa hay'adda GIZ markasta siday u garab taagan tahay arrimaha sportska iyo wasaaradda waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin waxaan rajaynaynaa kulamadan inaanay noqon siday hore u sheegeen kulamadii koowaad ama labaad inay sii socon doonaan mid labaad waxaan ku boorinayaa dhammaan ka soo qayb galayaasha oo matalaya dhammaan gobollada Puntland runtii waxaad matalaysaan dhammaan gobollada Puntland oo dhan waxa u matali doontaan afkaartiina iyo fikirka halka ka soo baxaba baa dhammaan ay ku gowracan yihiin dhalinyarada Puntland marka waxaa la idinka rajaynayaa inaad runtii si wanaagsan oo magaranaysaa
احترام كجرة أو مسؤولية كجرة أدقوا قيب قادتان صدح دا عشو أو برنامج كسعودة قدوميا حسبقا معارد كوعد انجنير فيصل علي ورابيه وكلان لقاتي قدد دوان لو صاري حلو هلدا حالدا مقالدا لاسعانود أيا كهالي سنا حالدا سي مقالدا لاسعانود انجنير فيصل علي ورابيه أيا كوباقي إن حال وارها أو نواديد لغا قادو حالدا لاسعانود قدومي فيصل علي ورابي ورما سكه الليا وحاهد الذي سيكم ذها الحمد لله رب العالمين صلاة على سيدنا صلى الله عليه وسلم وحن وكاتا كصوبحني قدي أي بارمان كسميينو واحد مو دادا دقو بارمان كينو حلوان ريلو قولها بارمان بريد ويتي وحو حداء قولو قبيا لديد بوحا وقو أمو أكان بها القرن قبل قبل وكالف ليه لكن ده أنت الله سبحانه بدتك كديك تي ويك أب كول غاسي في عنبي أنا وحوش شقيين سيدي بارلمان قارن بوش شقيين قدي بيسميين كوبية تبنا قدي ده صحيح حالين الدنيا بالحلك اللي قلت دمين لها قرار ساكت تاعين الله سبحانه ما يوح رأي هاي من هيني بنودي من إن شاء الله تعالى حسب يقلات قلي ما هو حقوق ورسي وضد الله مرها يسدي نبد لو سئل لها ما قال راس عنب اي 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 ayaa si wada jir ah ol olan nadaafadeed uga sameeyay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida sidoo qodobreedkan ku faafahinayo wariyaha Cabdi Risaaq Shine duqa magaalada Jigjiga engineer Siyaad Cabdi Axmed iyo hoggaaminta maamulka magaalada liiga dhalinyarada bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa si wada jir ah uga qayb galay olol nadaafadeed oo kor lagu qaaday bilicda iyo badqabka caasimada deegaanka Soomaalida ololahan billaha ah ee nadaafada oo saaka laga fuliyay gud ahaan magaalada Jigjiga waxaana si gaar ah hoggaaminta uga qayb qaatay nadiifinta laagta ciryar halkaas oo wixii hadda ka dambeeya si gaar ah ay ula wareegtay wakaaladda bilicda iyo nadaafadda maamulka magaalada Jigjiga dhinaca kale bulshada kaagdho ayaa lagu baaqay inay door ka yeeshaan ilaalinta nadaafadda laagtani duqa magaalada Jigjiga engineer Si Cabdi Axmed warbaahin la hadlay ayaa sheegay qorshaha kor lagu qaadayo bilicda magaalada Jigjiga tiin qorshe waxaan leenahay insha Allah aan qaadan doono ama aan wadnaba qorshayaashii hore hadda ka hor jiri jiray qorshe ka duwan ay dadku nala fahmaan qashinkan saan ognahay waxaa la rabaa imataana in recycling galo dib loo isticmaalo reuse reduction ama wixii loo dhin dib loo isticmaalo dib loo ururiyo dib mataqaana wax weyn shaqada recycling uu galo waa laga maarmaan taasina waxay u baahan tahay inaan qorshe cad iyo istaraatiijiyad daraasad wadataan sameyno shirkadihii iskaashatooyin waaweyn aan ku wareejino qashinka marka la eego caalamka waa lacag weeyaan qofkii soo kala saara qashinka ee meeshii lagu talagalay geeya lacag baa la siiya san mataana waqtigaan safarada dheer galaan ku soo aragnay istaraatiijiyad noocaas oo kale mustaqbalka aan la maado lagama maarmaan haddii kale magaalada waa caasimada dadkiina weli ma baraarugsana ma fahansana qashinkan maanta xaadnay waa lagu soo celinaya taa marka waxaan rajaynayaa in qorshe cad ka qaadano mustaqbaleed oo samayn doono insha Allah in goobo lagu talagalay oo qashinka lagu kala saaro la keeno حقيقة وان درامي النوارون وصابت ساكا بالله سوق عليه لاكتن عليار او بيا مرينة وغرانك الربيه وقوب بدن المقالة ده بيا ان كيما ده كر إلا جامعة ده سوامرية صابت عن ساكا لوق عليه لون نظيفين ايه وحاسو شغالها ايه وحاسو مامل كيما ده سوق عليه ما دام ان درامي الحرابات كينو يهي ان نظيفيه او بيا مت... لاكتن لبنه ايه سي بيه امران قشن كاي قادة يان كله توقم بيجين ايه سامين بدن وعافمات بيكين ايه ستان وقت حدرنا مطانا ساكا ون من دي saasoo kale bulshadu waxay caadeysatay aadna ugu badan waqtiyada roobabka inay qashinka banaanka soo raaciyaan taana waxaan leenahay muwaadinimo ma ahayn muwaadinku waxa laga maarmaana inuu u fikiro bulshada kale qashinka uu raacinayo cid kale sii saameynaysa oo waxa weeyaan magaalada qaybta hoose ku taala taa marka waxaan leenahay mataana ka waantooba loomana baahna saxna ma ahayn dhinaca kale maareeyaha bilicda iyo nadaafadda maamulka magaalada Jigjiga oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in ugu yaraan bulshada maxaa la dhahay wadooyinka ama halbowlaha in mas-uuliyadda ay qaadaan 20 meter by 20 meter meelaha dowligana 50 meter by 50 meter ay mas-uuliyaddeeda la wareegaan lagala xisaabtamo meheradaas wadada ku soo jeeda ama xaafadaas
أنت أي مسؤول كاتها كل دور وضع أو كم إذا هالبوله هالمجال هذا ودوين كم إذا وحنكوري كنا جيبيها هم بيني نقل وريجان نضيف ديدي ولا المر والبا ولا جشقية أو مر والبولي مدة خاصة حافظا طبنات وكالة دي إسكاش تلاوضة ويجو إسكارب سنة أذيك بشدة ولا سيا لكن وحقيقة ما حالا داي مرنا بان ليه المامي كريم فهنك بشدة وأدو ليتا سالة يردان كو سوقاتو قابتن وقاب محالا داي قاب قشن قوبة هانا بشدة وكينيسو حليا آن ولي بنا هبين ديو كالي كينيان ولا نظيفين ما انتا مركلا نظيفيو إسل بري وحلقة يابين سوديقان taasi waxay tilmaamaysaa fahanka bulshada ee hoose ee qorshayaal waxaan weydiin tusaalahaan oo kale bishii imi ka u dambeysay kale goobaha iskuulada ee wax lagu barto kale ayaan soo saareeyay dhaqtarka kaaramarra iyo dhaqtarka referralka ama xarumaha caafimaadka oo dhan si bulshada u dareensiyeen nadaafad darradu dhibaatooyinka ay leedahay iyo nadaafadu weenaga ay leedahay iyaga laftirkoo qayb badan bay ka mid ahayn Cabdirsaaq Shiine Shakal TV Jigjiga محد که هلو قضاها یو آلد کامپیوتر که هایا مناسبت قلین چبینه او قبطه اردی که افلح دی محد که عالمی او کویا له مگالد چگچگا یدول دگان که سومالی دا سیدو قضبرید کن کفا فاهینا یو هوری احمد کویشن ورکن چگچگا کسو دیره محد که برشد هلو قضاها یو آلد کامپیوتر که عالمی او کمیده معجیده که اساسن گده مگالد چگچگا ایا منطلقو قبطه هول که سید محمد عبدالله حسن حفله دیکو قلن جمینین اردی که رو دافته بقل اردی که واسو اسکو جره هبلو یو ویلل اردی دنگ قلن جمینی سه برشد اللو قدا یا لد کمپیوتر که یا هی دفعه دی سگالا ده که بحده تنی مددی لأساس معد که وحانا که سو قیب گلی مناسبه دنی انتی ای سعوتی والدین ته یا سدو کلب صحاب ده اردی دی قلن جمینی سی یا معلمین تی که اولانا سو ساری ده اردی که بای سندن که قون تا وحانا الگاسی تاریخ ده لأساس یا قرشیاش معد که که وربحی مسئولین ته یا مامل که معد که حتى عندك يا رأيكو تاريخ الدكسي عالمي دكسي عالمي وحال فري تاريخ مكة يا هاي أفرتي بشي صدحات لابد أكون يلحي يطبنك تاريخ الترسي يوربيانك عمليه لابدان كي بشي لحاد لابد أكون يسيديدا تاريخ الترسي يتوبيانك وقت غاز وحلو دكسي وكوكوبنا حال فصل يلاو معلم هل كومان تيهاي أما معلمين تا كهو كاشا بين يهين قايم تمحاد كا لوقضا يو كمبيوتر كسيدات معلم لح فصل يلاو فصل وهذا هدر اسمه وتسعلو حبلدن حبلدن كو رئيسي وحاردينش دين شاعنا ودين شاعنا إلا دوكسي بلابينا دوكسي يسفي عنا وقرح بدنا هو بلابي أرضي نمبر في عن وأعضو بدن وهري وسيح وشنيو. مركا وحنا جاكو عن إن اللبضة قيبوط با ميت كاست سيديس كيدا هو هرو مرينو. أنو بلارينو وشنو. إن إن شاء الله تعالى مستقبل كا اللبضة قيبوط با قيبتا كمبيوتر كا يقيبتا إنجليزي كبا عن جارسينو ميل حرفت لغات أما حرفة كمبيوتر لجار. وقت صحوكم مناسبة أن إن شاء الله تعالى أن إسكتينا إن المفضلين أردنا. قيوت إسكول كنا وحنقة قان إن جارسينا إلا هير كورج وبيتوارد معها وبيتوارد معها إلا هير كورج إن شاء الله تعالى وايو ما إنك هل قلنا كبلا بيني هم يجينا بقشري ولا بتشبارة ما تنا بقشرة. اسمه دي بينو هرانو سعرنا وولد سعرنا قرب كينا وانكو فرحسان هاي انتا که دیبو حال گوده گلی گودوسی انتا شهادو اینکه یا ابال مرین تارده دی کالما هارو که کشه انتی ای وح برشده که گوده چیرین ادن کوگا مرکی ای سورده ماتی حفل دنی وحین لو داگین عرده دی وحکا برنی سیمعت که در این کوگا که ادن مناسبه دن اد بو فی عمت اد بانو فرحسان مدن المعلمین تا دی والدین تا دی خواستو یکو سو گرفتن اینان کانت واد بح نه من تدرین که حق من کم سو کو بیکارو ایله به مرک کو بعد ما هد اسک ناتی دی وحم کس سو کو بیکارو فر حتی دم آقانو مرک کو بعد حنم هد علی نیا والدین تی دن تاسین تی گوسو داده لای اینا وحبرتو آن حقایق سو گریسی میدن مرک لباد نم معلمین تی دا سید و نکسن وحبرش تیال ایسو سینی میسنا من تن فرحان هول کم وین آنکس سو قیب گلو این آن وحبرتو هدنا آنکو قلن چی بیو
أحمد محمود عثمان أحمد كويشن شكال تي في مقالة تكتيكا قدوميها أورك هاوينكا هي مملكة بلدك الصومالية دي بوتلان هيا هاوينكا وقباق ديني كقيب قاتان ديوانجلينتا عوض بيحيها وكسو عوضا قيبا كميدا مملكة بلدك الصومالية دي بوتلان أنا أقول هذي مقاعة أورك هاوينكا بنتلان وحام باق الدريا أما الله اللي قبلها بنتلان كنول een oo dalka gudhiisa ku jira iyo kuwa dalka dibadiisa jiraba ee waxa rabnaa golayaasha deegaanka ee Puntland gabdhuhu waa ku yaraayeen waxa rabnaa meel kasto ay joogan gabdhaha Puntland inay guriyaha ka soo baxaan inay isdiwaan geliyaan in doorashada ay ka qayb noqdaan ina inu ragi tartan baynu ku jirnaa dalkana wax wax u qabtana inaga weey Puntland wax dhisa waa inaga marka een waxaanu hal bacaad lagu lisayay noqon ee konsoladuna waynu ku yareen inaynu banaanka aad u soo baxdaan wax badan baa wax barateen wax badan baa dal maamusheen wax badan baa dad maamusheen wax badan baa guriyo maamusheen inaynu ka qayb noqono baan rabnaa hadii Ilaahay inuu dalka maamulkiisa ama madaxdiisa ee degmooyinka hadda diwaangelintu ka socoto waxaan fariin u dirayaa ama u sheegayaa inaynu ka qayb qaadano diwaangelinta iyo isku imaasho guriyaha laga soo baxo hal yimaado ee goobaha ay ka dhacayso diwaangelintu iyo doorashadu waa haddii maanta aynu ka harno ama aynu barkin dheer saarsano xuquuq dalkii kuma lihin xuquuqdeeni baa banaanka ku soo dhacaysa xuquuq waxaynu ku yeelan karnaa aynu ku muuqan karnaa inagoo codkeena meel ku marnaa ama codkeena wax ku noqonaa haddii Ilaahay idinka dhigo dal gabdho badan oo wax bartay baa jira gabdho badan oo dalka wax ka dhisay baa jira gabdho badan oo amniga wax ka ilaaliya jira gabdho badan oo dalka wax ka abaaj dalku inagu inuu ku socdaa dhaqaaleheena iyo isku dubaridkeena iyo ismeheena Puntland baa inoo qayb ka ahayn waxaan rabnaa inaynu waxeena xoogeenu meel isugu yimaado oo guryaha laga soo baxo oo cod bixinta la sameeyo baa qaasan gabdhaha u diraya Puntland ku nool iyo goobaha ay ka socdaan diwaangelintu iyo kuwa dhameeyay kuwa ay u dhamaatay diwaangelintu aad baa u mahadsantihiin doorashooyinka waa in laga qayb galaa gabdhuhu waa inay ka qayb galaan haddeer caasimadda Puntland baan ka hadlayaa caasimadda Puntland waxa ka socda diwaangelinti baa ka socota xaafadaha iyo goobaha diwaangelintu waa in dumarku u soo baxaan oo wax ka noqdaan oo yimaadaan oo isku yimaadaan wacdi gelin badan baanu ka sameynay haddaynu maanta ka harno diwaangelinta waxba ma noqonayno waxaan rabnaa inaynu ku tartamno consulka degmooyinka gudoomiyaasha degmooyinka gudoomiyaha ku xigeenada inaynu ku tartamno rabnaa haddaynu ka mid noqon weyno diwaangelinta waxaynoo suurtagelayaa ma jirto waxaynu hal bacaad lagu lisay noqonayaan 98 markii la dhisay maamulkan waxaan ka mid ahaa dadkii albaabada ku garaacayay guryaha in gabdhuhu wax bartaan oo gabdhuhu wax noqdaan aad baan waxaan ugu faraxsanahay waxbarashada dugsiyada iskuulaadka iyo jaamacadaha dadka u badan jaamacadaha maanta ka soo baxa waa gabdhaha gabdhaha wax bartay oo badan baa jira konsolada isu soo sharaxa imaada codkiina muujiya maamulka sare ee banka aroori ee gobolka Togdheer ayaa kulan aqoon isweydaarsi u qabtay xoolo dhaqatada ku nool halkaasi mas-uuliyiinta sarsare ee gacanta ku haya banka aroori ee gobolka Togdheer ayaa kulan aqoon isweydaarsi u qabtay bulshada xoolo dhaqatada ah ee ku nool deegaamadaasi banka ku teedsan ee reer Guraaga ah aqoon isweydaarsigan ayaa muddada u socda waxaa si gaar ah diirada loogu saari doonaa sidii xal waara looga gaari lahaa muran dhanka wada daaqsimaha ah oo muddo ku soo noqnoqday bulshada wada degan deegaankaasi xarunta seeraha aroori anoo ka wakiila wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga halkan waxa la isku keenay oo la isku keenay waxa weeyaan tababar waxaan halkan isku nimiyo inuu saddex isho ku baranana xalinta khilaafaadka tababar ku saabsan laba tababar is saaran qoladani waxay ina siinayaan xalinta khilaafaadka ilaa duhurka duhurka wixii ka dambeeyana qoladeeda seeraha la wareegaysa laba saacadood oo maxay soo saarka calafka iyo quudinta xoolaha
مرحبا يا حقا حلنت خلافاتك دي كل وحاتي مدحنا قبيتك يو قديري يو ضياشي دي قانك عيدنك خبر سنة مجرتو حلنت خلافاتك قولنا إن تبرز سانة دي كحمد كيف فايدة يان إذا كلبت إنه نحن حكى فايدة أنا وحي لسكودر درام مرحلة سكودر درام أي محاين غطوا إنه قصب حان واحد من الدلا أي رجينا نديلا كديكو حقا عرف كحوله لا بس عادوا بقى مالنت اللي نسينا يا مالنت ما أنت قلنا مرحلة قلنا دميان إنه ماذا سقولنا سيرها يا دخاتير تدين من يا وحنك نسينا يا محي أقوم قدو محي عرف كحوله هيو سوسر كيسيا حاسة داقي labada cisheen oo hareerayna maalinta waxaan tagaynaa beerta inta tagaynaa waxaan gacanta ka beerana maalinta labaadna waxaan sameeynaa maxay mishiino dii calafka lagu sameeyay kuwi cawska goynayay kuwi jirjirayay kuwi ridqayay kuwi ka dhigayay calafka yar la idin keenay burburan kuwi baan ku shaqeynaynaa labada cisheen dambana hadii maalinta cisheen dambana hadii la kadigo marka waa maasintii ku soo dhawaada seeraha waxaan doonaynaa qaybta khilaafaadku urta anaga qolada seerahaan si gaar ah noo sameeyaa oo mid taar gooyay iyo mid xoolo soo galiyay iyo mid caws guraya ayaan maalmo bis haysana marka kulli horta inta nagu dhawe maxay ee tuulinka nagu dhaw ku dhagu dhaw tabarka wax loo qabanayo ka wadheere ceeg bilcile jamaacadka bali muumin cadaw yuura suryo guriya samo hayr ayaa hadda loo qabanaya inta kala dhe ku hareynayna waa maxay ku daba xigayna dilaha ka dhigo marka waa maxay haddoon horta anagu seer ahaan inta dibta lagu haysa inaan inta laga joogno inuu isla eegno oo wixiin halan isugu nimaadno ama shirkan isugu nimiyo ama tababarkani uu naga kafeeyay inta dilaha ka dhigo waxaan halan isugu nimi aan ku qaadanay tababar ku saabsan xalinta khilaafaadka iyo ka fogaanshihiisa marka hore in laga fogaado wanaagsan khilaafaadka waa amal shaydaan waxaan wada joogina muddo 3 bisha ah tababarka waxa wada bixinaya organization la yiraahdo talo waxaa nagal jooga Mustafa Baaruud professor Mustafa Baaruud waxaan ku la fuguri doonaa saddexda cash waxaan la fugureynaa hadii la yiraahdo khilaafaadka waxyaabaha keena sida looga fogaado sida loo xaliyo dabadeedna waxa halka ka barataan waxa kula noqonaysaan degmooyinkiini ama tuulooyinkiiba kula noqonaysaan dabadeedna waxa ku fulinaysaan ama u isticmaalaysaan mustaqbalka madaxweynaha Mareykanka iyo ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka ayaa si rasmi ah daboolka uga qaaday inay Ruushka ku ciqaabi doonaan dagaalka ay ku qaadeen markaasii Ukraine wariye ayaan shukriyaa qodobkan soo koobaysa madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa ballan qaaday in ay sii wadi doonaan dadaalka ay Ruushka kaga saarayaan dagaalka uu kula jiro Ukraine halka sarkaal ka tirsan midowga Yurubna uu sheegay in hub kasta oo Shiinuhu u siiyo Ruushka ay ku noqon doonto cunaqabtayn Biden iyo Scholz ayaa jumcihii ku kulmay magaalada Washington ee dalka Mareykanka xilli uu Mareykanku ku dhawaaqay qorsho cusub oo ah gargaar military oo loogu talagalay Ukraine kaasi oo ku kacay 400 milyan oo dollar oo ay ku jiraan rasaas iyo buundooyin taatika oo lagu rarayo taangiyada iyo gawaarida gaashaaman rasaasta dheeraadka ah ayaa loo soo diray si ay gacan uga geysato kor u qaadida kaydka iyadoo la filayo weerarka Ukraine guga oo kulanka dhexmaray hoggaamiyasha Mareykanka iyo Jarmalka ayaa ku soo aadaya iyadoo saraakiisha Mareykanku ay sheegeen in Ukraine ay ku dhiirranayso duulaanka cusub ee Ruushka toddobaadyadan soo socda saraakiisha Washington ayaa sheegay in qodobada ay madaxdu ka wada hadleen ay ka mid ahaayeen xaaladda dagaal iyo sidii looga jawaabi lahaa haddii Shiinuhu uu gargaar military siiyo Ruushka Biden ayaa ammaanay go'aanka hoggaamiyaha Jarmalka ee ah in uu si weyn u kordhiyo saraakiisha militariga Jarmalka iyo kala duwanaanta ilaha tamarta ee ka fog Ruushka waxaana sheegay in labada hoggaamiye ay ka wada shaqeeyeen xidhiidhka xulafada kale si ay u taageeraan Ukraine hadii aan nahay xulafada NATO waxaan ka dhigeynaa isbahaysiga Hamid si xogaysta ayuu yiri Biden Scholz waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la muujiyo in xulafadu ay taageeraan Kiev inta ay qaadanayso iyo inta ay lagama maarmaanka tahayba sarkaal sare oo ka tirsan midowga Euro ayaa sidoo kale ku sheegay warbixin gaar ah jimcihii in Beijing hubka ay siiso Moscow ay noqon doonto khadka cas ee saxda ah midowga Yurubna uu kaga jawaabi doono cunaqabtayn Jarmalku waxa uu sida caadiga ah qaatay mowqif ka liita marka la eego Mareykanka Shiinaha oo ah saaxiibka ugu sareeya ee ganacsiga hase ahaatee Scholz ayaa digniin adag u diray Shiinaha in aanu siinin hubka Moscow
waxuu sidoo kale ka codsaday Beijing inay cadaad isku saarto Ruushka inay dib u soo celiso ciidamadeeda 400 milyan ee dollar ee gargaarka militaryga ee Ukraine loogu dhawaaqay jumcihii ayaa ka mid noqonaysa ku dhawaad 32 bilyan oo gargaar ah oo Mareykanka u diray Ukraine si ay uga caawiso inay iska difaacdo Ruushka safiirka Ruushka ee Mareykanka ayaa sheegay in kordhinta kaalmada military ee Ukraine Washington ay rabeen inay guuldarro istaraatiijiyadeed u geysato Moscow hase ahaatee ma aysan helin fursad ay ku guuleysato wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS ayaa sidaas sheegtay dawladda Mareykanka ayaa Ukraine ugu deeqday gargaar military oo dheeri ah wariye Sakariye Hussein markale qodobkan haso koobo Mareykanka ayaa jimcihii ku dhawaaqay kaalmo cusub oo gargaar military ah oo lagu talagalay Ukraine taasi oo dhan 400 milyan sida uu sheegay xogayaha arimaha dibadda Anthony Blinken ayaa sheegay in kaalmada military ay ka kooban tahay rasaasta madaficda goobta nooca loo yaqaan HIMARS ee Mareykanku ugu deeqay Ukraine iyo sidoo kale rasaasta tangiyada Bradley gawaarida gaashaan hubka wax burburiya iyo qalabka difaaca waxa uu intaas ku daray in kaalmadan ay sidoo kale qayb ka yihiin taageero dhinaca tobar ciidamada Ukraine Blinken ayaa intaas ku dareen madaxweyne Biden aanu ogolaanshiyo uga baahneen Kongareska si ugu wareejiyo qalabka iyo adeegyada keydka ee Mareykanka ee ay Ukraine u baahan tahay inta lagu gara jiro xaalada degdega marka lagu daro xirmadan ugu dambeysay Mareykanka ayaa hadda Ukraine siiyay in ka badan 2.3 bilyan oo gargaar military wadamada midowga Yurub ayaa sidoo kale ka shaqeynaya sidii ay kumanaan madfac u gaarsiin lahaayeen Ukraine iyadoo ay ku baxayso barnaamij ay ku kacayaan $500 billion waa hagaag akhyaarta hawada nagla socotay qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warka habeenimo xilligan si toosa idii ka imanayay studio television-ka shakal Hargeysa ku leeyahay aniga iyo asxaabtii igala qayb qaadatay baahinta tabinta iyo diyaarinta warkuba warkan dhigiisa nabadgelyo